hoggaanka sharci umur ka baxo waxa imanaya hoggaanka xoog xoogna dee shacabiga iyo dowlad shacabiga xoog badan gudoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbi xaakimka talada haya ee kulmiye jaamac shabeel oo maanta si gaara ula hadlay telefishin koryaal ayaa waxa uu ka hadlay gaadiidka qaadka lagu soo qabtay ee ciidanka booliiska soomaaliland ay la wareegeen wuxuuna jaamac shabeel gaadiidka lala wareegay uu ku eedeeyey guddida ka hortaga coronavirus isagoo sheegay in aanay khaladka lahayn booliisku ee ay leeyihiin guddida ka hortaga coronavirus bismi illahi raxmaan raxiim horta booliisku dee iskalama wareegin gaadiidka waxay ku jirtay amaradii guddida ay bixinaysay markii qaadka ay yidhaahdeen waxaljuujishanlaatanshaa la isku afgartay amaradii bay ka mid ahayd gaadiidkan oo lala wareegeyna qaladka booliisku ma lahee waxa qaladka waxa la guddidiyey waxaan ku dhawaaqday mas-uuliyadda wixii halkaa ka xumaadana waxaa la guddidaa saali ma laha booliisku booliisku waa ciidan wixii amar xaggiisna kaga yimaada ayuunba iyagu fuliyaa inay raacaan iyagu waxa lagu yidhi la wareega baabuurta gaaliga ku qabataa ma buufsada la wareega iyagu gaaliga ku qabtay mooy la wareegin way buufsadeen laakiin mas-uuliyadda yaale oo khalad kale khaladka waxa iskale guddidii tidhi ha lala wareegi gaadiidka gaadiidka dastuurkaa ilaalinaya waa hanti ummadeed hantida muwaadiniintana waxaa ka mas-uula ilaalintiida dastuurkaa damaanad qaaday dastuurkii dhammaan dalka meel lagaga dhacay oo lagu xadgudbay waan cidis weydiinay gawaadhida lala wareegay maaha wax simbala waxay xadgudub ku tahay dastuurkii dalka uu yaalay dastuurkii muuse madaxweynaha ku ahaa madaxweynaha ku inuu xukumayey bay ku tahay dastuurka guddidani ay ku sheeganayso guddi ee inagu xukumaysaa buu xadgudub ku yahay dastuurkii qaranimadeenu ku dhisantahay buu xadgudub ku yahay marka waxa weeye waxay ahayd un arrintaas xukunka kaymaha laba xukun baa jira mid waa ka sharciga hogaamiyo rule of law baa la yidhaha midna af walba waa lagu sheegay af walba uu ku jiraayo waa xukunka kaymaha xukmulqaabaad rule of the jungle waa sida local xoog weye muruga waa rule of the jungle waxaan baaburta lagula wareegaya geesta kale jaamac shabeel waxa uu ka hadlay hoteelka hargeysa kalaab ee ay dhowaan xukuumaddu ay la wareegtay isagoo ku baaqay in hantida dowladda la soo wada celiyo horta walaalka dowladda lahayd sida aanu maqlayna sultaan siciid baa daayir yaale meesha mari kula yaalla waxa weeye ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay kuwa aayadna akhriya aayadna ka booda aayadna way ilisilowsiiyaan aayadna way akhriyaan hantidii ummadda ee ingiriiska tegay ummaddan laba dowlado kala dambeeyaa ku fayta balaasay tii daahir riyaaliga tii siilayahaa deedara maha la soo wada celiyo ama xaaraanta hala wada haystay ha loo daayo maxaa jira lakiin midna waan ka qaadayaa anna waan haysanaya kuwa kale loo haysanaya kana waan ka qaadayaa taas wax shaqaynaya maaha ha la soo wada celiyo hantidii labadaa dowladoodba hantidi ku fayta balaasee tii daay riyaaliyo tii siilaye ha la soo wada celiyo hantidii markaa ninka hadlaanu aragna yidhaahda waxbaa layga qaaday laakiin keligiiba wax laga qaadayaa waa cadaalad darro weyn. Iid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.